وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى في دوغيني اللباد عشر كيف امتريقة وحنوس احلى يقعدوا سيركوليتر سيستم وحن كسادة نحن يقعنا internal structure of heart قابل سميتك وضناها ايقوده مرن هذا internal structure of heart waxaan kuuri wadnaha waxa loo qaybinayaa maxay guud ahaan afar ba loo qaybinayaa waxaana wadnaha waxa loo qaybiyaa maxay afar qaybood waxa loo qaybiyaa afar qaybood afarta qaybood loo qaybiyo waxaan kuuri waxa loo qaadan maxay right atrium halkan waxa loo qaadan left atrium halkan waxa loo qaadan right ventricle halkan waxa loo qaadan right ventricle halkan waxa loo qaadan maxay left ventricles soo kale waxaan ka soo aadnay fiidiyowani hore in wadnuhu u leeyahay xalay qana falfis inuu leeyahay falfis falfiska u dhaxeeya maxaa loo yaqaan right atrium iyo right ventricles ka waxa loo yaqaan kuma hay tricuspid valves tricuspid valves soo kale waxaan in falfiska u dhaxeeya maxay left atrium iyo left ventricles ka waxa loo yaqaan bicuspid valve bicuspid valve bicuspid valve bicuspid valves dina han kul tricuspid valveska iyo bicuspid valveska marka la isku daro waxa loo yaqaan maxay atrioventricular valves atrioventricular valves atrioventricular valves dina hanay wadnaha xidka ka tagay ee tagay maxaanay sambabada xidka wadnaha ka tagay ee tagay sambabka wuxuu leeyahay valves valveska waxa loo yaqaan kul maxay seminolar valves waxa loo yaqaan maxay seminolar valves seminolar فالفس عم واحد لا يقعد من حيك ونتلا بلومنري فالف بلومنري فالفس كان كلا إما دوم هو نك سما بدك إما ده سوق على محاني دينا عم حاني ونها قيبت سب بده رايت أدري مسك واحد لا يقعد من كل كان واحد يسوق على سمنو فالفس ولا يقعد عم واحد لا يقعد من حي أرتكل فالفس أرتكل فالف أي لا يقعد أنت عمرك كسر هذا الله ما أنت حين كان لدنا نحن لا يقعد qaab dhismeed ku kooban yahay circulatory system waxaan sa guud ahaan circulatory system ku kooban yahay system kan uu system aad balaaran ku waxaan nahay labadan qusaray ama labadan xana sarax la yaqaan maxay receivers waa waxa qabtaan dhiga kuwan wax la yaqaan maxay bumpers oo ku dhiga turiyi hadaba kuwan receivers ku waxay imaada maxay xidid ba imaada xidid ka imanaya ka imanaya jirka qaybiisa waxa la yaqaan maxay fina cava waxa la yaqaan maxay fina cava hadaw fina kaafi laba nu qaybinana ka xaga hoose ka imaado wax la yaqaan maxay inferior fina cava kan xaga sare ka imanaya madax iyo wixii la halmaala waxa la yaqaan maxay superior fina cava eeg maxaan ku dhii xididka ka imanaya jirka ee imanaya wadnaha waxa la yaqaan maxay fina cava hadaw fina kaafi maxaan ku dhii laba loo kala saara wax la yaqaan inferior fina cava ama wax la yaqaan maxay superior fina cava maxay kaliin superior fina cava min soo xalada maxay wuxuu ka imaanaa ka imanaa maxay madax iyo wixii la halmaal intaas uu ka imanaa jirka kan wuxuu ka imanaa xagga hoose xalada maxay inferior fina cava labadu wax dhiga ku soo shubay xalada qaran maxay right atrium ka ay ku soo shubay doonaan hadaba marka laga hadlayo waxa jira in fina cava uu si qaybiya wuxuu u qaybsamaa maxay wax la yaqaan finis finis kaasi waxay qaybo badan isku si qaybiyaan laakiin qaybaha ugu muhiimsan ee dhigan doona xakamayn wax la yaqaan maxay xididka ka imaada maxaanay liverka beerka ee xididiga blocksinta waxa la yaqaan maxay hepatic fin xididka ka imaada maxaan ku leeyahay liverka ee xididiga blocksinta waxa la yaqaan maxay hepatic fin xididka ka imaada kelida ee xididiga blocksinta waxa la yaqaan maxay renal fin renal fin xididka ka imaanaya cagaha wixinta kliya ka soo laaga ka imaanaya waxa la yaqaan maxay ilium fin ilium fin xusa dig blocksinta hadaan ka imano cycle kale nacam ka imano xididka keenana maxalaanay xididka keenana maxalaanay dhiga xididka dhigaana maxay liverka waxa la yaqaan maxay hepatic artery hepatic artery waxa la yaqaan maxay hepatic artery waxa la yaqaan maxay hepatic atrium waxa jira xididka dhiga xididka dhiga keenana maxalaanay digestive system ama elementary canalka xididka geeya dhiga elementary canalka elementary canalka elementary elementary canalka elementary canalka xididka waxa loo yaqaan maxay
symmetric atrium symmetric atrium hadaba ogow symmetric atrium kaasi ma la finis ku soo noqdan hay circulatory system ka hadaba xididkani dhiiga wuxuu ku soo shubaa meel loo yaqaan hay hepatic abortion portion of hepatic fin portion hepatic fin ay dhiiga kaga soo shubaa waxa oranaysa xididka kelida keenay dhiiga waxa yaqaan hay renal atrium renal atrium xididka cagaha dhiiga keenay waxa loo yaqaan maxay dhiiga gudsiinta leh waxa loo yaqaan ileum atrium ileum atrium marka maxaa halkan ka faantay xididka loo yaqaan symmetric atrium symmetric atrium kuma soo noqdo maxay circulatory system ka wareeg dhiigu lagu soo celiyo wareeg dhiiga dib ugu ma soo noqdo oo dhiigu isteemhaani qashinka wati waxa lagu sufeyn doonaa maxay liverka isagu wuxuu tagi doonaa maxay liverka liverka waxa uu ku sufeyo liverka soo celin doonaa lagu soo celin doonaa maxay central circulatory system ka qodob kale aan dhigan doono waxa loo yaqaan maxay qodob kale aan dhigan doono waxa loo yaqaan maxay double circulatory system ku system wuxuu ka yahay laba qaybo labada qaybo ku kooban waxa loo yaqaan maxay pulmonary circulatory system eriga pulmonary hadaan qashid dadna soo lungs eriga qashid pulmonary halka waxa ka fahamsan maxay wuxuu dhigani lageynaya maxay sambabka pulmonary waxa maxay waa maxay eriga pulmonary waxa maxay waa lungs systematic circulatory system isagoo maxay kan wuxuu tagaa jirka tagaa eriga systematic waxa maxay dadna maxay waa body or rested hadaw waxaan samaxay marka laga hadlayo double circulatory system ku habiska dhiig wareega double ku waxa laga wadaa waa laba qaybo loo qaybinaya waa pulmonary circulatory system iyo systematic circulatory system hadaw pulmonary circulatory system ku dhiigi bilaa oksijiinta ayaa la qaadaya waxa laga qaadaya maxay right ventricle waxaan samaxay pulmonary circulatory system waa maxay waxa la qaadaya dhiigi bilaa oksijiinta waxa laga qaadaya maxay right ventricle waxa laga qaadaya waxaan la geyn doonaa maxay sambabada waxa la geynaya maxay sambabada dadna sambabada marka la geeyo waxa lagu soo dari doonaa maxay oxygen dhiiga oxygen taa si leftiisa ayaa lagu soo celin doonaa maxay right atrium ama right lefty ventricle iyo maxaa lagu soo celinaya iyo lefty atrium waxaan maxay lagu soo celinaya halkaas waxaan samaxay marka laga hadlayo pulmonary circulatory system ku dhiigi bilaa oksijiinta ayaa laga qaadaya maxay qaybta bidix ee wadnaha ee loo yaqaan maxay qaybta midig ee wadnaha ee loo yaqaan maxay right ventricle iska waxaana la dhiigi waxa gelinaya maxay sambabka dadka sambabka marka laga xusuusto maxay oksijiin dadka waxa la keen doonaa maxay left atrium ama waxa la keenaya maxay left ventricle iska process kaas baa loo yaqaan maxay pulmonary circulatory system systematic circulatory system soo ku duwayay dhiigi waxa laga qaadaya maxay wadnaha waxa laga qaadaya maxay left ventricle iska waxa la geynaya maxay jirki waxa la geynaya jirki habkan waxa la yaqaan maxay systematic circulatory system hadaba waxa la oranayaa maxay marka la isku daro systematic circulatory system iyo pulmonary circulatory system ka ayaa loo yaqaan maxay double circulatory system waxaan samaxay marka la isku daro systematic circulatory system ka iyo pulmonary circulatory system ka waxa loo yaqaan maxay double circulatory system maxaan ku soo koobanaa habkan waxaan ku hori marka laga hadlayo double circulatory system ku waxaan oranaynaa maxay marka wadnuhu qaabkan yahay marka tusaale ahaan kan waa wadnuhu kanoo maxay waa wadnuhu wadnuhu lahaa maxay afar qaybood wuxuu lahaa afar qaybood waxa loo yaqaan maxay right atrium iyo wuxuu lahaa right ventricle wuxuu lahaa waxa loo yaqaan maxay left atrium iyo left ventricle hadaba waxa aan doontaa marka laga qaado dhiigi waxaan samayn laga hadlayo pulmonary circulatory system ka dhiiga waxa laga qaadaya maxay right ventricle iska dhiiga marka laga qaadaya right ventricle iska waxa la geyn doonaa maxay sambabada halka la geynaya lungs ka deedna marka lungs ka la geeyo dhiigi ee lagu soo celiyo maxaa dhiigi marka laga soo celiyo halka lagu soo celinayo maxay wadnaha qaybtiisa bidix marka waxa laga qaadaya qaybta midig waxa la keenaya qaybta bidix ee wadnaha waliba waxa keenaya maxay left atrium process ka laga qaadayo right ventricle iska ee la geynaya sambabka
لكن left ventricle اسكا هابكا واحد لايق أنا محي pulmonary circulatory system pulmonary circulatory system هذا بدي يجمع حلقة قاعدة left ventricle اسكا يجمع حلقة قاعدة left ventricle اسكا دينا محل جي تركي واحد لجي محي تركي دينا تركي مكان لجي واحد يجمع سؤالي محي right atrium بروسيس كان وحلاقي قلنا محي systematic circulatory system systematic وحلاقي قلنا محي systematic circulatory system